dugsiga sare ee Ilays Shiraaqle Ilayska iftiisha iskuulada oo dhan ayaa badanaa ninkii ubadkiisa Ilays ku daraa aqoonyahankeenu markii ay arkeen barbaarta u ooman inay ka helaan aqoonta adduunka dalkeenana joog bismillahir rahmaanir rahiim waa casharadeenii nala socday online-kan ku baranaynay waa Ustaad Mustafa Cabdullaahi Cabdulqaadir Jiheeye waxay noo socday xiisad ka horeysa bilownay measures of dispersion qaybta la yiraahdo oo aynu soo sharaxnay oo details badan ka bixinay lesson 7 ay ka bixinay ama casharkii ka horeeyay marka waxaanu yiri common measures of dispersion baa jira the most common measures of dispersion waxaanu ka bilownay number 1 ka waa range-ka ayaan ku bilownay interquartile range-ka ayaan ku xigsiinay quartile deviation-ka ayaan ku sii xigsiiyay waxa kale oo ku sii xigay quartile waxa ku soo mean deviation ama semi absolute value mean absolute value deviation ma ku sii xigsiinay oo labadaas isku daahayeen variance and standard deviation waa kuwa lagu cabiro dispersion ka dhaatadina sifaan su'aalaheenu uga jawaabno hore inoo yaalay wa insha Allah waxaan eegi doonaa range-ka balada waxaan dib ugu noqon doonaa dhaatadeenii hore saddexdii tebisti la iska rab dhigayay keeba la dooranay ama keeba shaqada helayba si aan uga jawaabno A iyo B iyo C baa inoo yaalay balada inagu range-ka isticmaalayna ayaan range-ka kala saari doonaa diree baqadaro range horta muxuu yahay baan leeyahay range inta badan waxa loo isticmaalaa isaga inta badan range-ka waxa loo isticmaalaa waad aragteen geography-ga temperature-ka marka la cabirayo rainfall-ka yearly rainfall-ka marka la cabirayo difference-ka ayaa isaga inta badan loo isticmaalaa range-ku wuxuu sheegaa numberka ugu weyn dhaatadina iyo numberka ugu yar dhaatadina oo la kala jaray ayuu sheegaa isaga saameyn arday waxa ku yeesho waxa loo yaqaan outlier ama extreme value muxuu ahaa waa the number far away from the other numbers or number less than macna far away from the other markaan leenahay xogteeni number aad uga fog iyo number aad uga fogti marka waxay noqonaysaa mid aad uga sareeya mid aad uga hooseeya kaas ayaa waxa loo yaqaan extreme value weyn ku soo dhigana casharadeenii ugu horeeyay license-kii ugu horeeyay measures of central tendency-ga ee uu saameynta ku lahaa mean-ka waxa saameyn ku yeelanayay waxa loo yaqaan extreme value marka extreme value markuu shaqada qabo waxa soo gala dhaatadeenna ma ahayn dhaatadaas mean is not applicable but mean ku applicable kuma ahayn marka waxa ku ahaa waxa loo yaqaan median-ka ayuu gudbinay hadaba waxa range waa maxay range is the difference between the maximum and the minimum values in the data set waxa weey numberka ugu badan iyo numberka ugu yar largest value oo laga jaray smallest value this number is called range balaga marka range-ka markaan leenahay x-taas maxay u taagan tahay data value baan u qaadanay maximum value of x iyo minimum value of x baan kala jeedaa waa farqiga labadaas la kala jaraya ama sigala largest value oo laga jaray smallest value oo oran karta ardaygu way range-ka maxaa la yiraahdaa range muxuu ka mid yahay baa la waa is the simplest measures of dispersion waa is the simplest measures of dispersion or variation waa ka ugu fudud ee lagu cabiro dispersion-ka laakiin isaga saameyn waxa ku yeesha wuxuu yeeshay advantage iyo disadvantage arday uu leeyahay advantage-kiisu waa maxay waa simplest measure of dispersion waa ka ugu fudud ee lagu cabiri karo dispersion-ka ee lagu ogaan karo lagu detect gareyn karo if there is a dispersion in your data or not way disadvantage-kiisu waa maxay waxa isaga saameyn ku yeesha sidii mean-ka extreme value if your data is extreme value range is not applicable range-ku suuradgal kuma aha baan ku leeyahay way balada tusaale hadda eegi doona ardayo range-ka waxyaabo badan baa loo isticmaalaa masaafada laba shay marka laba meelood inta farqi u dhaxeeyo marka la doonayo la ogaado koow waa kamid find the range of data set-ka range-keeda soo saarnay mar waa aan groupida waa data yar inna waa frequency table balada sen soo saarana marka su'aasheeda arday marka ka jawaabayo waxaan leeyahay marka ugu horeysaba waxaan dhigtay solution waxaan detect waxaan ku sameeyay arday wax loo yaqaano waxaan detect gareynayaa dhaatadeen marka laga taagan maximum value baan raadinaynaa marka hore waxaan leeyahay maximum value of x eegada maximum value waa maxay baan leenahay maximum value of x maximum-ka ugu weyn waa maxay waa 25 numberka ugu weyn waa 25 haddana maxaan leeyahay minimum value of x
minimum baan soo gaabay value of x waxaa loo jeedaa dhaatadeena minimumkeedu waa maxay 2 baa ugu yar this is 2 kadib waxaan leeyahay therefore range-ka maxaa lagu helaa range of your data waxaa lagu helaa maximum of x oo laga jaray minimum of x maxay noo soo baxay halka 25 minus 2 baan leenahay equal to 3 macnaheedu maxay ka dhigan tahay isagu wuxuu sheegay quraata daatada kama shape of data isoo kama jawaabo dispersion badan kama hadla isagu wuxuu sheegay daatadeena ka ugu yari ka ugu intee u dhaxaysa imika ugu yari ka ugu waxa u dhaxaysa 23 number baa u dhaxeeya oo 2 ilaa laga gaaray 23 number baa u dhaxeeya baladeeg tusaalaha labaanteena bida u gudbin balad dib baan halkan ugu qaabanayna waxaad soo saartaa tebiste a dispersionka ku jira ama range-ka ku jira tebiste a range of a baan soo saaray range of a waxaan ku soo saaray maximum value-ga ugu badan waa maxay waa 55 baladeeg 55 minimum value-guna waa maxay minimum value-guna waa 45 kala jar ardayo waa 10 range of a tebiste a masaafada maximum markskiisa maximum time speedkiisa iyo minimum time speedkiisa waxa u dhaxeeya 10 baladeeg range-ka art waxaan soo qaaday range of b tebiste b isla maxaa le maximumkiisa waa 90 minimumkiisina waa 10 maxaa soo baxay 8 macnaheedu maxay ka dhigan tahay ka ugu speedka yar taxanka ugu speedka yar 10 iyo taxanka ugu speedka badnaa oo 90 masaafada u dhaxaysa waa 80 range of b range-ka c balada maximumka minimumka labadu waa 50 minus 50 oo u dhigan 0 balada arday halkaad u fiirsadaba keeba dispersion ku badan yahay kan waa 0 dispersion there's no variation laakiin labada la kala saaraya waa maxay markaa which one is better keeba fiican baa leena according to your what we have range kana helay balada kan waa 0 dispersion markaa leena kaas shaqada kuma jira iska daa dispersion ma maray labadan keeba dispersion kiisu badan yahay keeba masaafadiisu number isku aad u kala tagsan yihiin waxay aad u kala tagsan yihiin baa leenahay bida according to a laakiin balada arday halkan fiirso kaas bal hadda ka waran 90 hadii laga saari lahaa 90 hadii laga saari lahaa oo kana laga saari lahaa 55 ka range hadii dib loo soo saaro keeba dispersion badan lahaa way kala duwanaan marka kan maxaa fluctuation ku sameeyay bida maxaa range-kiisa badiyay extreme value baa ku jira imtixaan buu aad u sareeyay marka range is not applicable to compare these two data set maadaama extreme value soo galay laakiin hadii loo kala saar de kana dispersion-kiisu ku yaryahay kan waa 0 dispersion maalan kana dispersion-kiisu ku yaryahay keeba marka la dooran karaa A is better than B. A is better than B baad leedahay baladaarda B haddaba su'aasheenii B daan jawaabo frequency table baa laga dhigay frequency table waan soo sheegnay waa table lagu soo summarize gareeyo datadeeni aan grouped kayd grouped looga dhigo marka marka halka taaganahay this is x waxa uu taagan tahay that's the marks or something waxa uu taagan tahay f waxa uu taagan tahay frequency wuxuu sheegaya how many times can something happen inta jeer ay soo noqdo balad range-ka ayaa la inaga weydiiyay range-ku ardayda frequency-ga laga helo waxa laga helay x rowga sare ayaa laga helaya bida arday markaan ka jawaabayo bida uu kaalay marka hore maxaa leenahay maximum value soo saar maximum value of x waxaan tegaynaa markska x waa 10 baladeeg minimum value of x maxay sheegaysaa waa markska ama data value-ga minimumkeedina arday waa maxay waa 3 ama 2 range-ka ayaan soo saarayna therefore range-ku muxuu noqonayaa maximum-ka oo laga jaray minimum-ka ayuu noqonayaa kadib maxaa halkaan waa 10 minus 2 oo dhigan 8 su'aashaana jawaabteeda halkaas ayaan kale inta badan imtixaamaadka iska ilaalin ardayo find the range of the data inta lagu soo range-ka laga weydiin karaa baladayadu grouped hadda eegna iyadoo grouped range for group data buugeena form 4ka kuma qorro waa casharadaan ku dari doono ku kaabi doono maadaama waxyaabaha ka dhiman aan ku dari doono way range for group data markii grouped ka tahay si range-ka loo soo saara cashar maalin horena waan idin yara sheegay range for group data is defined waxa lagu qeexaa as the difference-ka u dhaxeeya between upper glass boundary of the highest glasses bulay how many glasses are there this is x 1 2 3
table keena wuxuu leeyahay 3 glasses hore waxaan soo sheegnay glass kasta wuxuu ka kooban yahay upper iyo lower. This is 5 kaas glasska koowaad marka qaata first glass ka soo qaad 5 kaas waxa loo yaqaan lower glass. tan kaana maxaa loo yaqaan upper glass. kana saas leeg lower glass, upper glass, lower glass, upper glass. How many glasses we have? We have 3 glasses in here. Each glass has consists of 2 values. These 2 values called lower and upper. Hadda waxa la yiri inaga hadda fiirso range for group data is defined as the difference between the upper glass boundary bay noogu jirta boundary of the highest glass bu maxaan soo qaadan upper boundary baan soo qaadan oo highest glass ah and the lower glass boundary of the lowest glass oo soo qaadanay lowest boundary oo lowest giya waxaan leenahay lower glass boundary oo lowest giisa aynu qaadanayno kana maxaa la qaadanayaa upper glass boundary highest giisa aan qaadan doono range marka groupedka tahay maxaa lagu leeyahay bu maxaan soo qaadanay upper glass boundary oo highest giisa glasska ugu weyn highest giisa la qaadanayo lb maxaan soo gaabay lower glass boundary oo lowest giisa la qaadanayo baladeeg waxa la consider the following data tixgeli table kana ma datadan what is the range of this distribution of this grouped frequency table sideen range ka soo saarayna ardayo baladalkan fiirsa ardayo marka su'aasha ka jawaabaya eeda marka horaalkan aan ka jawaabaya aayar waxaan oranayaa ardayo baladalkan fiirso waxaan leenahay highest glass waa kan glasska ugu sareeya highest-giisu waa 22 baan marka 0.5 ku daraya kaasaan qaadanaya highest glasska waa kan 17 up to 22 gana daba waxa loo yaqaan upper glass boundary upper glasska boundary-giisa soo saar marka maxaan oranaynaa marka hore pu h maxaan oranayaa 22.5 u gee 22 plus 0.5 baan u geenaynaa oo noqon doona 22.5 kaasa waxa loo yaqaanaa upper glass boundary 0.5 baan ku daray halkana maxaa leeyahay bl lower glass boundary oo lowest-giisa la qaadanay lower glass boundary waa kan waa upper glass boundary highest-ga kana waa lower glass boundary lowest-giisa marka uu noqonayo 5.5 baan ka jaraya waxaan odhanaysna 5 laga jaray 0.5 wixii aad halka ku dartay ka jarkana waxay noo soo baxay 5.4.5 4.5 kana waa maxay glasskan hoose lowerkiisu waa 5 lowest-giisa ayaan soo saaray lower glass boundary-giisa 0.5 baan ka jaray kaana upper glass boundary-ga upper-kiisa ayaan 0.5 ku daray haddaba halkaa maxaa leeyahay therefore range-ka marka arday wuxuu noqonayaa PUH oo laga jaray afwan PUH waa naga labadan baan kala jaraynaa simply waxaan leeyahay 22.5 ka jar 4.5 labadan arday oo kala jaraya waxay noo soo bixi 18 this is the 18 labada waxa u dhaxeeya 18 halkaas ayaa insha Allah marka grouped marka lagu waraardo grouped frequency table marka lagu siiyo range-ka laga wadiyo saasada ku soo saari doonta upper glass boundary-ga upper glass waa ka waxa la dhigay the difference ka u dhaxeeya upper glass boundary of highest glass waa 17 up to 22 upper kiis marka wuxuu noqonayaa upper glass boundary-giisu 22 upper kiis waa glass boundary-giisu marka wuxuu noqonayaa boundary-giisu wuxuu noqonayaa 0.5 aan ku daray kana maxaa loo laga jaray baa la yiri lower glass boundary lowest glass-kiisa lower glass boundary waa kan lowest glass-ka waa kan marka lowest glass-kana loo yaqaan lower glass boundary-giisa 5-ka ka lower-kiisu waa 0.5 baan ka jaraya waa 4.5 waxaan kala jaray marka labadaas range of the grouped frequency table marka waa 18 saas insha Allah ayaad ku soo saari doontaa intaan xiisada ku xigta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.